السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين إيو مدنيال جمعة ونكسن داوديال إدي لهان تيمبا وعاد كسور دواتان برنامجكا تطباد لي إي هنقاتكا هرماركا برنامجكا هنقاتكو وبرنامج مالينكستو جمعة ستوصا وقبها تلفزيون كالاباد ارتدي وعانان برنامجكا كغوحوك ورمنا كلبا هيركا ومرايو دلكين هدبا يدو تطبات كيو هوري برنامج كهنقات كهورو مركا آن كحوغ ورميني هورو مركا هاوين كجبوتي تاسي وان كسو مرتقاني وزير دا هاوين كيوقويس كمرو مومينا حمد حسن كنو حوغ ورمي سي مالي تا عالميقا إلو أستي هاوين كدوني دا وهيد سيديد دا مارس بدعوينها جمهورية دا يمرو دا كوباد إيه دالكونا أيا بالمرين غارة قدوسيان هاوين كالين كجرا هورو مركا بلشرد قالي إيه دالكينا هدبا تضباط كاسي كدب وها فردقة تضباط قلها وزيردة سنة كاني لغو أنسيحيي أو اسكرة عين قلها وزيردو أنسيحين تا حير وحكبدليا لنا عشقادة يشقالها كاسي أو خسيا أموشا شقالها وحانا لغردقة حير كاسي أو هرو هانجري إن مدو أفر إيو طمان تضباط فصح أي أموشا شقالها عمبا كونشيد ما ترنيتيغو وها إمي كان لغارسي إلا أيو ليح يلاباتن تضباد أما ليح بلود أو فصحاء هادبا عرين تاسي وها عرين ما تقصوب ديارني قرمو آد أبالاران وان رمنو إن أي كاقا حقب ترنو بلشادة ريو جبوتي وانا كوصو مرتقا نا برامش كهانا قادسكا عدد كاستي مزول كاترسن لامها عمبها يدها دولدة أما أصيدو كالي ماريه شركادات برنامجك هنا قاتك أي تضبط كني وعن قصو مرتقى أن أمرت الشرف ككوبات برنامجكو أي تاي مرو صفية علمي جبريل وأهرج عداسي أصدق سيدو كلنا مدناء كثير سن برلمان كجيبوتي أنا سيدو كله قدومي كحين ك إن برلمان كأفريقيا أو سي شرفة أما فيز بريزيدان دلونير دي برلمانتير أفريكان هذا وها صفية علمي جبريل أو يدو رجع داقة سياسية سيدنا عهويك جبوتي أيام قرنا إنا قصو مرتقى أنه برامج كهنقات كسيئ النوغاها قبترتو كلبا هيركا أي هويك دالكو أي سومرين يوسيدو كلي أسيحينتا مشروع سيحير أي هويك سكور قاضية هورو مركوغا مركو هوري صفية علم جبريل قصو دو برامج كهنقات واتهاي إن وها صفية علم جبريل آتهاي مدنكة ترسان بارلمان كجبوتي سيدو كلانا وحا تاي فيز بريزيدان ديلونير بارلمانتين أفريكان إن وحا حسيد مدن إن تاريخ دا هاوينك جبوتي مركا لا إيغو آت كميت تهي هاوينك يوكو أغو عدعاد إيوكو سيميي هرومر إزدب جوغ أو كلبا إسا سو تري بالمركة وارا صفية علمي وحان دونينا إن نوغا ورمتيد أو أناك إيو بلشيدة با أغيف تيميسيد تاريخ دا إيه هالك ماتا لجوغو إيه هاوش آت قرنك أوي هايسيد بسم الله الرحمن الرحيم مرت مركو هوريسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي أد بعد أمها تنتين ولا الله يجا يعني ارتديجا سيدا شرفت لي يقصو مرتقى ذي مانتا يعني قلها أنا نكون فلنقين إنه أرنت مانتا سامين يصدو مركا أدي أد بعد نقول فرح صناعي مركا وحنا ليها مركو هوريسا شعب كريج بوتيمل ولي تشو جنبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا لبات سيدا أتصو شكتي وي magacaygu waxa weeyaan marwo safiya cilmi jibriir waxana hay marwo rejibutiya oo aad iyo aad u jecel wadankayga iyo dadkayga oo jecel inay de wax la qabato ambaas wax ka qabato wadankayga waxa weeyaan hadii aan in yar anigu ka sheekadeeda ku yara siiyo amba wax kaaga sheego waxana hay gabadh rejibutiya iskoolka jibuuti ka dhigatay dibedeena xagan aanay xagan tacliinta caafimaadka ayaan jibuuti ka dhigtay حاجة أموشة يعني صراحة ساشفام ده بديت إذا نسعودي ولا يا هو شو ودي إسكال بندي بده وتجي صدق حسن ضاد بان مقنع تعلين توه حصور دكتي إن مارين تحاولها اخترلا وان كسر نقضي جبوتي مركاني مدي صدق دي سنة ده بديت معروك بنكون مقنع بهاي وحن نقضي أجاسمها عفيمات كهو يدي علمها يعني وزارة عفيمات كجبوتي هالكاسن كسر شقيه هوين كان ده يا ولي سيد رونهان هاوينكا يا أول يا أبطك أيان هاوشوا دو كتري نلاش يدو إدل بدو حكلا بمنجرينين كدي بناني جوا هالكيتشوجا أيان نصيبو يا شيء إنان كتر ليسكا دحوينه هنا برتيجيسة
oo kasoo baxo oo noqdo xildhibaan oo shicibku ii doortaan xildhibaan shicibka reer Jabuuti oo u mahadnaqayo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa weeyaan kadib xildhibaan baan noqday, xildhibaankiina waa doorkayii saddexaad maanta. Waxaan ahay sidaad soo sheegtay rugcadaaga xagga dumarka baarlamaanka, marka waxaan ujeedaa waa markii saddexaad. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad mudane ka noqda baarlamaanka. Maantana waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. taasi farxad weyn ay tahay leyna haween gudoomiye ku-xigeen noqda amase gudoomiye noqda baarlamaanka ma jirin, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin. sidaynu ka hadli doona hadhowtoole waynu ka wada hadli doonaaye haweenku heerkay marayaan ayaan aniguna tusaale ka ahay bay ila tahay. Baarlamaanka midowga Afrikana shan sanaanu ku jirnay anagu shilkayagii anaanu ku jiray. Markaa wallaahi si wacan baan uga shaqaynay, waddankeena si qurux badan baa loo arkaa horumarkiisa, iyo firfircooniga dadka reer Jabuuti aad iyo aad bay u muuqataa, waxayna ku tusaysaa inagoo waddan yara waddanada kale ka yar ayaan haddana inagu qaadnay oon helay inaan gudoomiye ku-xigeen ka noqono baarlamaanka Afrika. Taana waxaa keenay dee wanaagga waddankeena iyo quruxdiisa iyo sida loo arkayo lino qofka marka la dooranayo shaqsiyad lama doorto, waddan baa la doortaa. Marka waddankeenana had iyo jeer ale dadku waxay yidhaahdaan waxa weeyaan waddan dad fiican oo aada u wanaagsan leh, waxay yidhaahaan waddan dad firfircoon oo dadka ka dhex muuqda leh. lino shan iyo konton waddan baa ka dhex muuqanay oonu dooda lasoo dhiganay ismaanu lahayn, laakiin tii ilaahayna halkan ilaahay baa isaga gacantiisa wax ku jiraan, laakiin firfircoonina way u baahan tahay. shantayadii halkaa joognay si wacan baanu shaqaynay, ilaahayna uu nagu asturay, dee sharaftaana waddanka waanu soo hoynay. aad iyo aad baad u mahadsan tahay Marwo Safiye Cilmi Jibriil oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dalka. waxaa haddaba aan idiin soo diyaarinay sidaa toddobaad kaste barnaamijka hanaqaadka aad kala socotaan qormo ka xog warramaysa kolba goobtaan ka warramayno. waxaa qormadani ay ka xog warramaysaa taariikhda haweenka ilaa iyo sidoo kale ansixinta mashruucaasi xeer ee haweenka ama umusha shaqaalaha kor u qaadaya muddada fasaxiga. qormadaas waxaa si wada jir ah idinku soo diyaariyey aniga iyo wariyey Naasir Ibraahim Buux iyo Aadan Caliita oo u soo gudbinaya bulshada reer Jabuuti. bal marka hore gudoon wacan qormadaas. hubaal weeye in marnaba ay bulsho hana qaadi karin haween la'aanteed. haweenka jamhuuriyadda Jabuuti ayaana kaalin lafdhabar ah kaga jira horumarka bulsho dhaqaale ee dalkeenna. waxaa lama iloobaan ah ama aan la dhaafi karin kaalintii ay haweenka dalku ku lahaayeen halgankii dheeraa ee xornimo doonka, kaasoo ay haweenka reer Jabuuti ay dhiirigelinayeen halyeeyadii qaranka, sidoo kalena ay dhibaatada gumaystuhu si toosa ugu dhacaysay haweenka, balse ay marnaba indhaha hoos uga dhigin. sanadkii 1977-kii waxay qaramada midoobay 8 bisha Maaris u asteystay maalinta caalamiga ee haweenka dunida. isla sanadkaasi uun 30-kii bishii Afriilna 1977-kii waxaa la aasaasay ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD, waxaana hormuud ka ahayd Allaahu naxariistee hooyo Aasha Boqore. sanadkii 1999-kii wixii ka dambeeyey marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD Marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u kortay sidii ay dhinac walba u horumarin lahayd haweenka dalka. arrimaha u waaweyn ee ay mudnaanta siisay marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd waxaa ka mid ah jahalitirka haweenka, la dagaalanka saboolnimada, iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga, iyo arrimo fara badan oo kor loogu qaadayo haweenka dalka. dhinac kale, madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kolkii uu hoggaanka dalka u qabtay waxa uu xubnaha xukuumadda uu ku daray wasaarad gaar u ah arrimaha haweenka. wasaaradda haweenka iyo kobcinta qoyska ayaana kaalin muuqata kaga jirta horumarinta haweenka dalkeenna. waxaa kale oo madaxweyne Geele uu gartay in haweenku ay xubin ka noqdaan xubnaha golaha baarlamaanka, waxaana sanadkii 2018-kii haweenka baarlamaanka ku jira uu qoondeeyey madaxweynaha jamhuuriyaddu 52% in sidoo kale duqa caasimadda Jabuuti ay markii ugu horreysay taariikhda dalka ay noqotay haweeney, iyada
oo sidoo kale haweenka dalku ay hayaan jagooyinka u sareeya dalka oo ay ka mid yihiin xubnaha golaha xukuumadda iyo mas-uuliyiinta sare ee laamaha iyo hay'adaha dowladda gees kale haweenka reer Jabuuti ayaa muujiyay kartidooda oo waxa ay ka jawaabaan kaalin kaste waxaana kow ka ah waxbarashada oo gabdhuhu kaalmaha u horeeya ka soo galaan waxayna noqdaan barayaal ama professoro doktoro kalkaaliyaal caafimaad injineero saxafiyiin sawirqaadayaal sidoo kale haweenka reer Jabuuti ayaa qabiil baah kaga jira qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka waxayna gaadheen darajada officier superior officier iyo sous-officier waxa kale oo ay ku jiraan gabdhuhu waaxda garsoorka iyagoo ah haakino waxa kale oo jira gabdho farsamayaqaaniin ah iyo kuwa darawalla ah waxa kale oo gabdhaha reer Jabuuti ay ka jawaabaan dhinaca ciyaaraha iyagoo ciyaara dhammaan qaybaha kala duwan ee ciyaaraha sida kubadda cagta orodada kubadda handballka volleyballka basketballka waxaa xusid mudan in ay jiraan haween ka shaqeeya dhinaca nadaafadda oo iyagu habeen iyo dharaar nadiifiya wadooyinka waaweyn ee caasimadda iyo xaafadahaba oo ka howlgala xafiiska fariiga qaybna ka qaata bilicda caasimadda Jabuuti haddaba sannad kaste madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Giili iyo marwada koowaad ee dalka marwo Khadra Maxamuud Hayd ayaa abaalmarin guddoonsiiya haweenka reer Jabuuti ee kaalmaha hore kaga jira dhinaca horumarka waxaana 10kii bishii Maaris guriga ummadda ka qabsamtay munaasabad ballaadhan oo si weyn ay u soo agaasimtay wasaaradda haweenka iyo qoyska waxaana munaasabadaasi guddoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Giili waxaana halkaasi ku sugnaa haweenka kaalin muuqata kaga jira horumarka bulsho dhaqaale ee dalkeena madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa madashaasi ka soo jeediyay khudbad qiimo iyo qaya leh oo ku xusay in loo baahan yahay in la kordhiyo muddada fasaxa shaqada haweenka inta ay umusha yihiin waayo lafdhabarta bulsho ay ku tiirsato waxaana uu yidhi madaxweyne Giili sida tani dadaalka aad ku jirtaanna waan qiimeynaynaa xuquuqdiinana idinka gacmihiina ku jiraan kolba sida aad uga soo baxdaan kolba sida aad u mulkidaan waajibaadkiina aad u mulkidaan maskaxda aad ku haysaan dalkiina aad ku haysaan mustaqbalkiisa ka caruurtiina ayaan dalkuna hore ugu mari doonaa lixda bilood waxaan u leenahay ee gabdhaha hal la daayo aan leenahay waxa weeyaan walaalahayow korsiinta caruurta wey lixda bilooda u horeysa waa xilliga ugu adag ee ilmaha korsiintiisu ama ay fiicnaan karto ama ay qarmi karto kolka inaad u soo jeedaan inaad u fadhiisataan in aad lixda bilood ilmihiina ka saartaan yacni oo aad cududdiisa iyo caafimaadkiisaba aad inagu waajibaadkiina ka soo baxdaan iyada oo sannad kaste madaxweynaha jamhuuriyaddu u abaalmarin guddoonsiiyo haweenka ka qayb qaata horumarka bulsho dhaqaale dalkeena daryeelka dhallaanka iyo kobcinta qoyska ayaa u baahan mar kaste hooyo dhex joogta qoyskeega sidaasi daraaddeed waxaa fadhigii toddobaad ee golaha wasiirada oo maalintii salaasadii ee bisha maaris ahayd 26 guddoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Giili qodobka koowaad ee fadhigaasi golaha wasiiradu waxa uu isku raacay wax ka beddelka xeerka tirsigiisu yahay 1325 ee soo baxay 28kii Janvier 2016 oo ku saabsan xeerka guud ee shaqada iyo shaqaalaha mashruucani xeer ayaana wax ka beddelaya muddada fasaxa ay ku jirto umusha shaqaalaha ah oo horey u ahayd muddo 14 toddobaad ah waxaana laga dhigay oo la gaarsiiyey muddo 26 toddobaad ah ama 6 bilood oo fasax ah ama congé de maternité wax ka beddelka xeerkan ayaana ah fursad siinta hooyada shaqaalaha in ay waqti u hesho kursiinta ilmaha iyo barbaarinta ubadkeega oo marka hore ay muddadu ku gaabnayd kuna adkayd umusha shaqaalaha waxaana ujeeddada ka dambaysa ay tahay
dhowrista iyo daryeelka bulshada si loo kobciyo taranka. Muddada fasaxa umusha shaqaalaha ee la kordhiyey waxa ay ka marag furaysaa sida uu dalkeenu u qiimeeyo haweenka oo iyagu lafdhabar u ah bulshada, codob dhexaadna u ah howlaha horumarka bulsho ee qaranka. Lix bilood oo fasaxa umusha shaqaalaha ah waxa ay hooyadu fursad u helaysaa in ay dhaqdo reerkeyga, ka shaqayso kusiinta ilmaheyga, waxayna dhiirigelinaysaa taranka qoyska iyo caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Haddaba, meelmarinta xeerkaasi kadib waxa aan u dhaadhacnay bulshada, waxaana qaar ka mid ah haweenka aan wax ka weydiinay sida ay u soo dhoweeyeen meelmarinta mashruucaasi xeer ee dhowraya umusha shaqaalaha, waxayna yidhaahdeen sida tani: waxaad iga warantaa Konseedi Ministarka waxaa maray in lix bilood laga dhigayo fasaxa dhalmada haweenka. Arrintaas walaahi arrin aad u fiican weyaan oo madaxweyne noo gooyey. Horta dee markii hore dumarku waqti umaa waa ku yaraa, 3 mois de congé maternité, le bébé était trop petit. Marka bébégii de kurir ama kursiin fiican helay oo ilmiiska dayactirsan bay hooyadii ka shaqaytay jirtay. Me alxamdulilahi imikaan madaxweynuhu qaraarku inuu noo soo rogay oo lix bilood inay konjeegood islaantu qaadato 6 mois de maternité, wallahi waa arrin aad u fiican, maadaama ilmi isagoo kursiin fiican helay oo lix bilood gaadhay oo itaa fiican jooga iyo alxamdulilah soo gaadhaya. Idriis Barre Jaamac, anoo ah gudoomiye ku-xigeenka guud ee ururka shaqaalaha Jabuuti. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa wax ilaahay lagu mahadiyo marka hore, ta kale cidda ay ka timiday oo madaxweyne ah. Allaahu garab galalnaynay sidaad haweenka aad u ag joogsitay, waayo haweenku waa hooyo, waa walaalo, waa ciddiyana ag joogsanaysay mar walba, iyaga la'aantood ninku waxba ma noqdo. Waxaan leeyahay Allah kuu garab galo, waanan dhaannaa dad badan oo Afrikada maanta joogo 3 biloodba ee hore aanu lahayn, aanan buuxinba way jiraan. Maanta 6 bilood hadii lasoo gaaray waa halkeeda, alxamdulillah balleen Allah kuu garab galo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nasru Aydaaxis. Aad iyo aad baan ugu farxnay, waxa weeyaan maalintii madaxweynuhu ku hadlay, maxay ahayd xafladii bishii Maarso 8-deedii ay ahayd maalintii haweenka, aad baan ugu farxnay. Waxaan ugu farxnayna waxa weeyaan umushu markay 3 bilood qaar baa maxay ahaadaan dee marka umusha ku xanuusta 3 bilood, wallaahi muddo iska yar bay ahayd. Marka 6 bilood aad baan horta ugu faraxsanahay, maadaama dee hadday umushii xanuunsatona waqti ay dee kaga bixi karayso weeyaan, hadduu ilmuhu xanuunsan yahayna dee waqti fiican oo qaadatay ka dhigan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay horta aniga ahaan, iyo dee hablihii oo dhanna dee wallaahi waan ku faraxsanahay. Shaqaalaha inta u badan aan garanayo way fiicantaan leeyahay, waa dadaalkii madaxweynaha ka yimiday aad buu ugu mahadsan yahay. Haddaan nahay haweenkii Jabuuti waan ku faraxnay, isagana waan u mahadcelinaynaa. Haweenku maanta dadaal weyn bay ku jiraan, saa loo gar waa la arkayaa, wax muuqadana weeyaan. Saan u arkaynona maanta haweenku xaggay joogaan cidna isma weydiinayso, iyo xaggay joogi jireen annaga horteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay horta 6 bilood. Cabdillahi Maxamed Ismaaciil oo shirkadda Jabuuti Land ku leh Gabodkaad Naasir. Cabdillaahi, shirkad ayaad leedahay, shirkadda adiga si gaara ayaad u leedahay. Qaraarkan madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee soo biiray simwa congé maternité-ga, sidoo kale Konseedi Ministarkii salaasadii maray, adu qaraarkaas sidee u aragtaa? Wallaahi maasha allah, waa qaraar lagu farxo dumarka de maanta, waa moogtay qaraar aad iyo aad u sharaf leh madaxweynuhu ku dhawaaqay. 6 bilood dumarka loogu deeqay inay moogtay maternité baxaan, oo markii hore 3 bilood ahaa, imika 6 bilood madaxweynuhu ka dhigay. Waa qaraar aad iyo aad aan u soo dhaweynayno, haddaan shirkad leedanahay, waana dumarba ay shaqeeya. Marka waa qaraar aad iyo aad wallahi runtii aadan usoo dhaweynayo, oo leeyahay dayo kuna dumarkuna awlaadka si fiican u koriyaan, oo dee mar haddii waqtigu ku yaraa maanta waqtigu maanu munaasib ku yahay 6 bilood sid naasnuujinta ubadka iyo kursiinta ubadka. Marka wallahi waa qaraar aad iyo aad sharaf u leh, oo soo dhaweynayna haddaan shirkad leedanahay Jabuuti. Maxaad u diraysaa bahda kale shirkad leeda amba tala maxaad diri leh tala guud? Wallahi maasha allah, dee talaan diir la Naasir oo ila soo dhaweeyaan, waa qaraar aad iyo aad moogta in hooyo maanta la yidhi hadday 3 bilood ku fadhiday 6 biloodo fadhida, waa qaraar moogta aad iyo aad u qiimo leh. Oo maanta dee xitaa ninka shirkad la yidhi xaas buu leeyahay isagu, boo dee ori buu leeyahay, ubad buu leeyahay, uu ka fikro tan hooyada u shaqaynaysa isaguba inuu ka fikro moogta iyadna ubadka si u kurin lahayd. Marka 6 bilood waan soo dhaweynaya ama leeyahay shirkad leeda kalena waxaan leeyahay waa ila soo dhaweyn, ku farxaan iyo kula. Adigu gudahaan imisa gabdhood baa ku shaqaysaa? Amba imisa haweeney waxaasli? Maasha allah, waxay shaqaysaa
شقينا سرو أفر دمرة أي شقي وحاسلية ولا حاصلة أول آد موقت يعني نوفر حي موقت قرار كمان صوب حي أفر بأي شقي دمرة ولا حاسلة يدمان تيكون قرار كمان دحينه آد نوفر حي ناسير ودبا يسوق جيو وها موقتا عمر مدون إن حكومة الجمهورية الجيبوتي أي مركز تؤه يلنتهاي دورستا يهرو مرين تهوين كدلكا أو وقت حاضر كان هير وناكسن جوغا waatahay waa qormadaasi aan kaga xog warameynay taariikhda iyo heerka maanta ay haweenka dalku joogan marwo safiic cilmi adu qormadaas sidee bay kula muuqataa qormadan wallahi aan soo imika aan soo daawaneynay horta markii hore waxaan doonayay in mahadnaq gaar ah siiyo adiga oo mustafa iyo nasir oo si qurux badan uga soo shaqeeyay intii kale walaalihiin idii soo gargaartayba inaan horta wad mahadsantiin iraaban jeclaystay marka labaad waxa weeyaan qormadan waxay ku tusaysaa shicibkii reer Jabuuti inay dhinacay doonaan baha ahaadaan kuwa meel kuwa shirkada waaweyn haysta kuwa shirkada yarar haysta shicibkii reer Jabuuti oo caadiya waad soo wada wareysateen iyaguna waxay ina siiyeen siday u arkayaan qaraarkaasi uu madaxweynuhu qaatay uu qaatay inuu haweenka horumar gaarsiiyo xag caafimaadeed xag maaliyadeed iyo xag horumarba inuu barbar qabto haweenka ugu talagalay ayay si wacan uga dhiibteen aragtidoodii marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ereyada yidhaahdeen waa wixii aan aniguba odhan lahaa ayay maanta halkaa ka dhiibteen marka waan ku faraxsanahay waa tahay haddaba daawadayaal waxaan ii furan khadka telefoonka oo aad soo adeegsan kartaan lambarkaasi studioga shashada si aad uga qayb qaadataan barnaamijka hanaqaadka cadadkiisa toddobaadkani oo aan kaga xog warramayno heerkaasi haweenka dalku ay joogaan marti sharafka koowaad ee barnaamijkuna ay tahay marwo safiic cilmi jibriil oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalka waxaa sidoo kale aan bulshada aan u sheegaynaa wixii talo tusaale iyo su-aal baah inay halkan ugu soo gudbin karaan marti sharafka koowaad ee barnaamijka oo ah marwo safiic cilmi haddii aan kusii socono su-aalaha kale ee halkan aan kugu soo diyaarinay marwo safiya cilmi waqtigii waxaad soo sheegtay kolkaad ka warramaysay taarikh nololeedkaadii in aad ahaan jirtay sashfam amba sashfam waqtigaasi sidee baa looga howlgeli jiray waaxda caafimaadka ee dhinaca hooyada iyo ilmaha sidoo kale halkeebay maanta ay joogtaa ayaad odhan kartaa hawshaasi daryeelka hooyada iyo ilmaha iyo guud ahaanba haweenka waqtigaasi halka ay joogeen iyo halka maanta ay joogaan waad mahadsantahay mustafe haddii aan dib u yaro noqono oon dib ugu noqdo sheekadii haweenka iyo dee sidii ay hawshoodu ahayd waxaan ku oran karaa horta haweenku dhakhtarka markii aan anigu ka shaqaynayay 1978kii bay ahayd haweenku waxay ahaayeen uun umulisoon bay wada ahaayeen bididoodu dhakhtaradu dhakhtar quro reer Jabuutiya jiray doctor dirir la yidhaahdo dhakhtarada kale waxay ahaayeen dhakhtaro ajanabiya wax haweena oo dhakhtarana ma jirin marka rag baanu la shaqayn jirnay anaguna waxaanu ahayn kalkaaliyayaashii raggaasi dhakhtarada ee gynecologyada ee shaqaynaya ayaan kalkaaliyayaashoodii ahayn oo haweenkii waxaan ahayn dee umusha ka shaqaynayay marka waxay ku tusaysaa maanta markaad eegto halkiinu taagsiisanayay inta gabdhoodee gynecologa ee maanta jooga inta gabdhoodee hablaha dadka suuxiya anesthesistay jooga inta gabdhoodee maxay ahayd mem chirurgien ah ciday doontaba ha ahaatee heerkay soo gaadheen maanta markaad eegtid waa wax ilaahay loo mahadnaqa
waxa Ilaahay iyo madaxweynaheena loo mahadnaqay inoo waxa weeyaan fikradahaasi hadii aanay ka imanin madaxweynaha horumarka uu doonayo inuu haweenka gaarsiiyo tacliin inay dhigtaan oo horumar gaaraan hadii aanay taasi jirin horta meel maanu gaarnay bay ka dhigan tahay talabaad waxa weeyaan sidaad ogsoon tihiin ba ururka hooyooyinka jira oo had iyo jeer ku dhiirigeliya haweenka inay tacliintooda dhigtaan oo haddii xitaa tacliintii ay dhigan kari waayeen habluhu inaa iskoolkaas nasiibka labaad la yidhaahdo looga furay oo ilaa baaga afka qaladan ku nidhaahna ecole de deuxième chance inay ilaa baaga halkaas ka dhigtaan oo markana universitiga galaan taasi waxay ku tusaysaa inay haweenka haddii tahay xagga marwada koowaad iyo haddii tahay xagga madaxweynaha in si xoog yaxda loogu shaqaynayo loogu fikirayo loona maamulayo ayay ku tusaysaa marka anu waxaan leeyahay maanta halkan taagsiisanahay shalay maynu joogin dib haddaanu eego kolkol markaan dhakhtarka tago aad iyo aad bay shucuurtaydu u weyn tahay markaan arko hablayararo dhallinyar oon garanayay oo maanta iyagu dhakhtar ra'a oo maxay ahayd inay amba dumarkii ka dhalinaya oo dhakhtaradii dumarka ka dhalinayaya ambase daweynaya ambase maxay ahayd raadiyo marinaya amba aad iyo aad bay shucuurtaydu wallaahi ugu faraxsan tahay marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa taana waxaa lagu helayaa waa maskax caafimaad qabta waa waddan nabada waa dad walaalo isjecel ayaa heer lagu gaadhi karaa marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidaa iyo si kasii fiican ay noogu sii socdaan arrimo waa tahay sidoo kale waqtigaasi haweenka amba howlaha ay gudahaan qaranka ay u hayaan iyo halka ay joogeen iyo maanta oo 2019 la joogo farqinteelag baa iyakana u dhexeeya safiya maadaama aad goobjoog ahayd waqtigaasi waxaan jeclaan lahaa inaan tirakoob wax ku sheego laakiin waa koox maay tirakoobkii imi kama wada hayo waxa weeyaan waxaan ku yidhi si guud ahaaneed hal dhakhtara oo dumari ma jirin maanta haddii ugu yar yihiin 4-5 gynecolog ayaa jira waddanka haddaanan khaldamayn waa la isixi karayaa oo in badan baan dhakhtarka kasoo maqnaa haddaad eegto hablaha umulisada ee hadalkuu gabadhda dhakhtar walba maanta dee 100 bay kor u dhaafeen oo waad arkaysaa haddii aad dhakhtarka kaba kaalay waxaad tagtaa haddaad eegtid halkan xaggan justiiska haddaad eegtid saddexda shambarba waa gabdho adduunka kale meeshaa duuntii tag way yartahay waddan aad intaasi ka aragtaas marka waxay ku tusaysaa dee haweenkii maba tiro koobi karayo waa inaa statistig la sameeyaa waana la sameeyey waan u malaynaya hadda inu dib ugu noqono statistiggeenii waan helaynaa marka haweenku ani waxay ila tahay inay maanta maalin ay ka fiican tahay aanay jirin laakiin aan ilaahay haddii aan ka barino oo dee aynu politiggeenni sidaa fiican u socdo maanta u sii socdo sidaa in kasii badan bay gaadhi karayaan insha allah ilaahayna waan ka rajaynaya waa tahay telefoonkii ugu horreeyey ayaan qaadanaynaa alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum si toosa ayaad ugu dirtaa khadka telefoonka ee barnaamijkaana qaadka maxaad magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid horta noo soo gudbiasalaamu calaykum ani magacayga nimca ibraahim baa la idhaa way tahay dhimcaasu barnaamijka lama socotid waxaan ka soo hadlayaa balbala caadi baan galaa su-aasha aan la socdo waxa weeyaan maalintan aad ka hadlaysiin waa na dhegaysanaya waa maalin wanaagsan oo maalinta haweenka way tahay waxa weeyaan su-aashay horta safee cilmi jibriil waan mahambalyaynayaa way tahay waxa weeyaan gabdhaha dibiteeyada ah ee hooyooyinka inideeda sida quruxda badan noo soo dhaweeya weeyaan iyo kamid tahay safiya way tahay safiya cilmi waxa weeyaan maanta haweenku heer buu gaadhay heerka uu gaadhayna cidna kama qarsoono ilaa ta baadiyo joogta way ogtahay way tahay waxa weeyaan madaxweyneheennu markii uu lix bilood yidhaayaantan fadhinay horta farxaddii la gaadhay weli xilligaa dumarku hambalyo unbay ku jiraan maasha allah way tahay hambalyadaa oo hooyo kasi taabatay taasoo ana waxa weeyaan haweenkeennu afukaamaan leenahay dibiteeyaan leenahay wasiiro heeraan leenahay dibiteeyo qurux badan wasiiro qurux badan baan leenahay
waxa weeyaan bayloodaan leenahay, kabtanaan leenahay, bistinka ayn kastiba waan leenahay, madaxweynaha iyo maxay haydaane waridiisaba waxaan leeyahay anigu. Horta hambalyaan leenahay, halka heerka ay gaadhsiinna waa heer qurux badan haweenka, taasoo annagoo yaryaroo soconnaba annahay maxay haydaane hooyo u tirsan annahay xisbiga yarbeebe u tirsan annahay oo halkan joognaba xisbiga RBB lanagu quweeyo oo lanagaga xishoodo oo lanagu soo dhaweeyo. Waxa weeyaan heerka maanta la gaadhay aada buu qurux badan yahay, iniguna sida dee maxay haydaan aad u wareysanaysiin haweenka oo qurux badan tahay. Safiyana waa dadka u firfircoon ee usoo dhaadhaca haweenka ee dhegaysta ee maxay haydaane sida ugu qurux badan u dhegaysta weeyey ku jirta haweenka. waxaan leenahay safiyahay waan mahadsan tahay boqolkiiba boqol, waa ku salaamayaa. haddaan anigu hooyooyinka sheekh cusmaan ee erbeebeed aan ahay ee belbelcaad ka hadlayaan ahay. aada iyo aad baad u mahadsan tahay nimca oo xaafadda sheekh cusmaan kasoo hadlaysay oo iyadu dhiirigelintaasi haweenka usoo gudbisay ayay ahayd. waxaa sidoo kale telefoonka u furan bulshada reer jabuuti rag iyo haweenba, iyagoo khadka telefoonka soo adeegsan doonaa wixii talo, tusaale iyo su-aal bana ha ugu soo gudbin kara marti sharafka koowaad ee barnaamijka oo ah marwo safiya cilmi jibriil oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka jabuuti ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ee dalka. marwo safiya, waxa aad markii saddexaad aad mudane ka noqotay ood ka tahay baarlamaanka ee dalka, bal marka hore waxaad noga warantaa markii ugu horreysay ee aad mudane ka noqotay baarlamaanka dalka haweenku intee bay ahaayeen iyo markii labaadba? Okay, waad mahadsan tahay. haddaan dib ugu noqdo haweenka iyo baarlamaanka, sheekadooda waxa weeyaan anigu markaan imiday sagaal bay ahayd, sagaal dumara ay ahayd, laakiin waxa iga horreeyey jiil baa iga horreeyey toddoba dumara yay ahaayeen. toddobadii shan sannadood markii laga soo gudbay sagaal baan noqono annagaa soo galay baarlamaanka, sagaal baan ahayn. sagaalkii maanta waxaan joognaa 17 laba laab baan joognaa. taasi waxay ku tusaysaa dee horumarka dumarka reer jabuuti ay gaadheen, kolba meeshay doontaba ha ahaatee ay dee heerkoodii balaaskoodii ay helayaan bay ku tusaysaa. marka horaan 7 ahayn dhawaq ayagu aada buu u gaabnaa, laakiin maantaan 17 nahay dhawaq ayagu aada buu u dheer yahay, ragga xoog baan guux ayagu uga dheer yahay. marka aynay waxa weeyaan hawl gaara ayaan ku haynaa baarlamaanka haddaan haweenka nahay. hawshaasi khadka telefoonka lagu jira. Alo, asalaamu calaykum. alo, asalaamu calaykum. si toos ayaad ugu jirtaa telefoonka barnaamijka hanaqaadka, magaca ayaa halkaad ka soo hadlaysa, hortown. asalaamu calaykum walaalahay, fadma dhawana kartoon maa faaduma soo barnaamijka lama socotid? maxaad haddaba talo ama tusaale ama su-aal baa aad u soo gudbin kartaa marti sharafka koowaad ee barnaamijka oo ah marwo safiya cilmi jibriil? dowladda ku jirta inaan ku baxno mise ma jirno? way tahay. waqtigii aad baad umahadsan tahay faadumo, su-aashaadina waan maqalnay, waa ayna ku maqlaysaa marti sharafka koowaad ee barnaamijku, balse waxaan soo gaarnay waqtigii eedaanka salaad. in marnaba ay bulsho hana qaadi karin haween la-aanteed, haweenka jamhuuriyadda jabuuti ayaana kaalin lafdhabar ah kaga jira horumarka bulsho dhaqaale ee dalkeenna. waxaa lama iloobaan ah ama aan la dhaafi karin kaalintii ay haweenka dalku ku lahaayeen halgankii dheeraa ee xornimo doonka, kaas oo ay haweenka reer jabuuti ay dhiirigelinayeen halyeeyadii qaranka, sidoo kalena ay dhibaatada gumaystuhu si toosa ugu dhacaysay haweenka, balse ay marnaba indhaha hoos uga dhigin. sannadkii 1977-kii waxay qaramada midoobay 8 March u asteystay maalinta caalamiga ee haweenka dunida, isla sannadkaasi uun 30-kii bishii Afriilna 1977-kii waxaa la aasaasay ururka qaran ee haweenka jabuuti ee UNFD, waxaana hormood ka ahayd allah u naxariistee hooyo caasha boqore. sannadkii 1999-kii wixii ka dambeeyey marwada koowaad ee dalka
أهنا قدومية ها أوروكا قران هاوين كجبوتي ينفدي مروو خضرا محمود حيد أيا قيد لير يقيد قابان با أوكورتي سيدي أيدينا عوال با أوه رومر لهايد هاوين كدالكا أرماها أواوين أي مدنان تسيسي مروو دا كوباد إيه دالكا مروو خضرا محمود حيد واها كمدا جهلي تركا هاوينكا لدقالان كصبال لمدا إيو لدقالان كقدني كفرعونيكا إيا أرما فرابدان أوكور لوغو قادي هاوينكا دالكا dhinac kale madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Geelle ayaa kulkii uu hoggaanka dalka u qabtay waxa uu xubnaha xukuumadda ku daray wasaarad gaar u ah arrimaha haweenka wasaaradda haweenka iyo kubcinta qoyska ayaana kaalin muuqata kaga jirta horumarinta haweenka dalkeena waxa kale oo madaxweyne Geelle uu gartay in haweenku ay xubin ka noqdaan xubnaha golaha baarlamaanka waxaana sanadkii 2018kii haweenka baarlamaanka ku jira uu qoondeeyay madaxweynaha jamhuuriyaddu 525 in sidoo kale duqa caasimadda Djibouti ay markii ugu horeysay taariikhda dalka ay noqotay haweeney iyada oo sidoo kale haweenka dalku ay hayaan jagooyinka u sareeya dalka oo ay ka mid yihiin xubnaha golaha xukuumadda iyo masuuliyiinta sare ee laamaha iyo hay'adaha dawladda gees kale haweenka reer Djibouti ayaa muujiyay kartidooda oo waxa ay ka jawaabaan kaalin kaste waxana kowka waxbarashada oo gabdhuhu kaalmaha u horeeyay ka soo galaan waxayna noqdaan barayaal ama professoro doktoro kalkaaliyaal caafimaad injineero saxafiyiin sawirqaadayaal sidoo kale haweenka reer Djibouti ayaa qabil baah kaga jira qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka waxayna gaareen darajada officier superior officier iyo sous-officier waxa kale oo ay ku jiraan gabdhuhu waaxda garsoorka iyo kooxaha hakino waxa kale oo jira gabdho farsamo yaqaaniin ah iyo kuwa darawalla ah waxa kale oo gabdhaha reer Djibouti ay ka jawaabaan dhinaca ciyaaraha iyo koox ciyaara dhamaan qaybaha kala duwan ee ciyaaraha sida kubadda cagta orodada kubadda handballka volleyballka basketballka waxa xusid mudan in ay jiraan haween ka shaqeeya dhinaca nadaafada oo iyagu habeen iyo dharaar nadiifiya wadooyinka waaweyn ee caasimadda iyo xaafadahaba oo ka howlgala xafiiska fariiga qaybna ka qaata bilicda caasimadda Djibouti haddaba sanad kasta madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle iyo marwada koobaad ee dalka marwo Khadra Maxamuud Hayd ayaa abaalmarin gudoonsiya haweenka reer Djibouti ee kaalmaha hore kaga jira dhinaca horumarka waxaana 10kii bishii Maaris guriga ummadda ka qabsamtay munaasabad ballaaran oo si weyn ay u soo agaasimtay wasaaradda haweenka iyo qoyska waxaana munaasabadaasi gudoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle waxaana halkaasi ku sugnaa haweenka kaalin muuqata kaga jira horumarka bulsho dhaqaale ee dalkeena madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa madashaasi ka soo jeediyay khudbad qiimo iyo qayale oo ku xusay in loo baahan yahay in la kordhiyo muddada fasaxa shaqada haweenka inta ay umusha yihiin waayo lafdhabarta bulshu ay ku tiirsato waxaana uu yidhi madaxweyne Geelle sida tani dadaalka aad ku jirtaanna waan qiimeynaynaa xuquuqdiinnana idinka gacmihiinna ay ku jiraan kolba sida aad uga soo baxdaan kolba sida aad u mulkidaan waajibaadkiinna aad u mulkidaan maskaxda aad ku haysaan dalkiinna aad ku haysaan mustaqbalkiisa ka caruurtiinna ayaan dalkuna hore ugu mari doonaa 6 bilood waxaan u leenahay ee gabdhaha hal la daayo aan leenahay waxa weeyaan walaalahayow korsiinta caruurta wey 6 biloodaa u horeysa waa xilliga ugu adag ee ilmaha korsiintiisu ama ay fiicnaan karto ama ay kharimi karto kolka inaad u soo jeedaan inaad u fadhiisataan in aad 6 bilood ilmihiinna ka saartaan yacni oo aad cududdiisa iyo caafimaadkiisaba aad inagu waajibaadkiina ka soo baxdaan iyada oo sanad kaste madaxweynaha jamhuuriyaddu u abaalmarin gudoonsiiyo haweenka ka qayb qaata horumarka bulsho dhaqaale dalkeena daryeelka dhallaanka iyo kobcinta qoyska ayaa u baahan markaste hooyo dhex joogta qoyskeega
sidaasi daraaddeed waxaa fadhigii toddobaad ee golaha wasiirada oo maalintii salaasadii ee bisha maaris ahayd 26 guddoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobka koowaad ee fadhigaasi golaha wasiiradu waxa uu isku raacay wax ka beddelka heerka tirsigiisu yahay 132,000 ee soo baxay 28 Janvier 2016 oo ku saabsan xeerka guud ee shaqada iyo shaqaalaha. Mashruucani heer ayaana wax ka beddelaya muddada fasaxa ay ku jirto umusha shaqaalaha ah oo horey u ahayd muddo 14 toddobaad ah, waxaana laga dhigay oo la gaarsiiyey muddo 26 toddobaad ah ama 6 bilood oo fasax ah ama congé de maternité. Wax ka beddelka heerkan ayaana ah fursad siinta hooyada shaqaalaha in ay waqti u hesho kursiinta ilmaha iyo barbaarinta ubadkeega oo marka hore ay muddadu ku gaabnayd kuna adkayd umusha shaqaalaha. waxaana ujeedada ka dambaysa ay tahay dhowrista iyo daryeelka bulshada si loo kobciyo taranka. Muddada fasaxa umusha shaqaalaha ee la kordhiyey waxa ay ka marag furaysaa sida uu dalkeenu u qiimeeyo haweenka oo iyagu lafdhabar u ah bulshada, codobdhexaadna u ah howlaha horumarka bulsho ee qaranka. 6 bilood oo fasaxa umusha shaqaalaha ah waxa ay hooyadu fursad u helaysaa in ay dhaqdo reerkeega, ka shaqayso kursiinta ilmaheega, waxayna dhiirigelinaysaa taranka qoyska iyo caafimaadka hooyada iyo ilmaha. haddaba meelmarinta xeerkaasi kadib waxa aan u dhaadhacnay bulshada, waxaana qaar ka mid ah haweenka aan wax ka weydiinay sida ay u soo dhaweeyeen meelmarinta mashruucaasi xeer ee dhowraya umusha shaqaalaha waxayna yidhaahdeen sida tani: waxaad iga warantaa Conseil de Ministre-ka waxaa maray in 6 bilood laga dhigayo fasaxa dhalmada haweenka, arrintaas walaa arrin aad u fiican weyn oo madaxweyne noo gooyey. Horta dee markii hore dumarku waqti umaa way ku yaraa 3 mois de congé maternité, le bébé était trop petit. Marka bébégii oo de kuriram kursiin fiican helay oo ilmiiska dayax tirsan bay hooyadii ka shaqaysay jirtay. Maa alxamdulilahi imikaan madaxweynuhu qaraarka inuu noo soo rogay oo 6 bilood inay konjeegood islaantu qaadato 6 mois de maternité, wallahi waa arrin aad u fiican maadaama ilmi isagoo kursiin fiican helay oo 6 bilood gaadhay oo itaa fiican jooga iyo alxamdulilah soo gaadhaya. Idriis Barre Jaamac, anoo ah guddoomiye ku-xigeenka guud ee ururka shaqaalaha Jabuuti. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa wax ilaahay lagu mahadiyo marka hore, ta kale cidda ay ka timiday oo madaxweynaha ah allahu garab galan leenay sidaad haweenka aad u agjoogsatay, waayo haweenku waa hooyo, waa walaalo, waa ciddiyan la agjoogsanaysay mar walba iyaga la-aantood ninku waxba ma noqdo. waxaan leeyahay allah kuu garab galo, waanan dhaannaa dad badan oo afrikada maanta joogo 3 biloodba ee hore aanu lahayn aanan buuxinba way jiraan, maanta 6 bilood hadii lasoo gaaray waa halkeeda. alxamdulilah baa leena allah kuu garab galo. magacayga waxaa la yidhaa Nasru Aydaaxis. aada iyo aada baan ugu farxnay, waxa weeyaan maalintii madaxweynuhu ku hadlay maxay ahayd xafladii bishii Maarso 8-deedii ay ahayd maalintii haweenka, aad baan ugu farxnay. waxaan ugu farxnayna waxa weeyaan umusha markay 3 bilood qaar baa maxay hadaana de marka umusha ku xanuusta 3 bilood wallahi muddo iska yar bay ahayd. marka 6 bilood aad baan horta ugu faraxsanahay, maadaama dee hadday umushii xanuunsatona waqti ay dee kaga bixi karayso weeyaan, hadduu ilmuhu xanuunsan yahayna dee waqti fiican oo qaadatay ka dhigan tahay. aad baan ugu faraxsanahay horta aniga ahaan iyo dee hablihii oo dhanna dee wallahi waan ku faraxsanahay. shaqaalaha inta u badan aan garanayo way fiicanta aan leeyahay, waa dadaalkii madaxweynaha ka yimid aad buu ugu mahadsan yahay. haddaan nahay haweenkii Jabuuti waan ku faraxnay, isagana waan u mahadcelinaynaa. haweenku maanta dadaal weyn bay ku jiraan, saa loo gar waa la arkayaa wax muuqadana weeyaan. saan u arkaynona maanta haweenku xaggay joogaan cidna isma weydiinayso iyo xaggay joogi jireen annaga horteen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay horta 6 bilood. cabdillaahi maxamed ismaaciil oo shirkadda Jabuuti Land ku leh gabodkaad Naasir. cabdillaahi, shirkad ayaad leedahay, shirkad adiga si gaara ayaad u leedahay. qaraarkan madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee soo biiray simua congé maternité-ga, sidoo kale Conseil des Ministres-kii salaasadii maray, aduu qaraarkaas sidoo aragtaa?
والله ما شاء الله هو قرار لو فرحوا دمر كديمانت هو موقت قرار هذه آد وشرف له المدحون وكل واقعي لحظة بلود لو دمر كلوجو دقيلة موقت ما تريتي بحان عمر كهور صدح بلودها إم كل بلود مدحون وكل دقي وقرار هذه آد نصو دوين إنه هذا الشركة اللي ذن هاي وين دمر باي شقية مركا وقرار هذه آد والله رنت هذا نصو دوين يو والله يهدي يو كنا دمر كنا أولاد كسيف على وكريان ودمر هذا وقت وكيرة ما توقت ما مناسب كويا لحد البلاد سيد ناس ميجين توبتك يكر كرسين توبتك مركا والله هو قرار آدي آدي شرف له صور دوي نادر شركة اللي ناي جبوت ما حد قدر يسا بعد كلا شركة اللي ده أما طلع ما حد دير له تلقو ذاك والله ما شاء الله ده ترى ندير له ناس روي له صور دويين وقرار آدي آدي موقت إن هو يو ما أنت اللي يده سد حبلون كل فريدي اللي حبلون فريدي هو قرار موقت آدي آدي أو قيمة له أو ما أنت ده حتى نكش الشركة اللي ده حاس بوله يسوق بودي أوري بوله وبد بوله هاي وكف فكرة إنه لشان هو يدو شقين سيسوق بوا إنه كف فكرة موقت هاي إن ال وبد كسيو كل اللي هاي مكان لحد البلاد وان صور دوين يا مالله هاي الشركة اللي ده كلنا حلا هاي ولا صور دوين كف فرحان يكولا هذا كده هني مسك برضه بكوش حيسا عم بيم مسها وين حاسلي ما شاء الله الواحد يشق غير ناس شروا أفر دمرة هي إيش قيو حاسلية أو لا حاسلة أون آد موقت يعني نوفر حي موقت قرار كمان صوب حي أفر بيش قيو دمرة أو لا حاسلة يود ما تيكون قرار كمان دحينه آد نوفر حي الناس وده بيشوف قيو وها موقتا أو مرق مدون آه إن حكومة الجمهورية الجيبوتي أي مركز تو هيلان تاي دورستا يهرو مرين تهوين كدلكا أو وقت حاضر كان هير وناكسن جوجا waataay wa qormadaasi in ku celiska ah eeyad waa ku xogoramaysay taariikhda iyo halka maanta ay haweenka Djibouti joogan waxa hadaba aan hadalka imika sineyna Marwo Safiye Cilmi Jibriil oo ah marti sharafka kubad ee barnaamijka si ay halkan jawaab uga dirto labadii gabdhood ee iska daba hadlay ee hambalyada ay soo gudbisay gabadhii wareysay iyo gabadhii kale ee Fatimo ay ku socodaysay xafada karton su'aasha ay soo gudbisay waa tahay markoo horeysa horta waxaan doonayaa inaan dib ugu noqdo gabadhii ka soo hadashay Sheikh Usman nimcaanu malaynayaa inuu magaciidii ahaa si wallahi fiican bay noo dhiri gelisay waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan malaynayaa gabadh aad u kala taqaana wadanka iyo haweenka oo la socotaanu malaynayaa oo xagga hooyooyinkana si fiican u taqaana marka aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay sida fiican aad noo soo dhiri gelisay gabadha labaad ee kasoo hadashay waxaan u yareey jawaabayaa inay karton bay ila tahay inaan Faadumo ay ahayd magaciidii Faadumo walaal waad maqlaysaa baan u malaynayaa waxa weeyaan Faadumo sidaad soo sheegtay waxaad idna tiri oodna weydiisay in qaraarkan la qaatay miyay ogoli miyay ogolaanayaan shirkadaha iyo shirkadaha dawliga ah inay miyay ogolaanayaan miyay dhibaato ka keenayaan hadaanan qaldamin hadaanan qaldamaynin sidaas ay waxa weeyaan walaal waxaan dooneynaa ku jiraahdo inay wadankan xeerar ba jira xeerarkaasi soo baxay amba ka soo baxay maxay haydeen haday tahay xaga wasaaradaha amba ka ay ayimiyaan ay inay ansixiyaan baarlamaankuna wax laga noqon karo ma waa xeer ajburaya cid wal haday dawlad tahay iyo haday tahay maxay hayd private iyo haddii cid kale tahayba waa inay xeerkaasi ogolaadaan oy ku shaqeeyaan oy inay si wacan u dejiyaan haddii kale de siyaabo badan oo looga degi karaa jirta waynanu ku soo noqon doonaa baan u malayn doonaa waa tahay waxaan filaa in Faadumo oo xaafada karton ka soo hadlaysay ay ka bogatay su'aashaasi jawaabteeda khadka telefoonka ayaa lagu jiraa mar kale alo asalaamu calaykum asalaamu calaykum
وعليكم السلام ورحمة. ما قاعد يلك تكسر اللي يسدون؟ ما قاعد هو أحمد وعن كسر هلا يا حافظ كارتي شيت. أحمد سو برنامج كلام سعودي. والله سعوداتي وناسن. ها طلعت صالة. سلام يا بحر إذا عدا وادي وادي جور رجال تنيدي سلام يا. ويتا. مركي حكت وعن سلام يا مرتي شرف سمر وصفية ورمتي آه. المرؤة ذو الله ليس وحكة هوانك أما شعب كريج وانتي انت بدل انك نحموك تأذن السلام يا رايبتا سلام كذب وحن ويديني المرؤة صفية وحن ويديني قرم اي هرق ليس داقن كان مدحوينه نقصو صار رنتي ومدحوينه نعاد انو قهن بليين ايو runti ay tahay haweenka waa kuwa ina dhalay waa kuwa aanu u dhaxno waa kuwa inta badan waxa weeyaan walaalaheena waa kuwa madaxweynaheenu inta badan u la socdo xaaladooda marka goor maan oran karnaa uu heer galaya lixdan bilood ee lagu dhawaaqay kunsiga ministerkii la mariyay goor maan oran karnaa waa la bilaabaya oo wax heer galaysa midaas waa mid midda labaad waxaan doonaynaa ku darsado goorma waxaan doonaynaa ku darsado su'aal ah maadaama oo lix bilood la sameeyay ma laga fikiray ama ma laga taxadaray haweenka shaqooyinka privega si looga haqabtiro ama looga ilaaliyo wixii dhibaato ay la soo dirtay ama shaqo la'aan hadday ku dhacdo oo kale intaasaan doonay marwadeena weyn aad baad mahadsan tahay axmed labadaasi su'aalood ee aad soo gudbisay waana ay kaga jawaabi doontaa Marwo Safiya oo ah marti sharafka kubad ee barnaamijka Axmed labadaas su'aalood ay u soo gudbiyay horta walaalkay Axmed aad iyo aad buu mahadsan yahay su'aalaha uu soo weydiinay waa su'aalo aad iyo aad murti u leh waxa weeyaan marka horese wuxuu yiri inay goor may hirgali karaan waxa weeyaan walaal oo xeer marka la soo dhigo xeerkaasi wuxuu leeyahay dariiqad dariiqadeeda marka la mariyo la ansixiyo waana dhawaan baan u maleynayaa uu soo socda marala marka baarlamaanku ansixiyo xeerkaasi oo isla maalintaaba u maraya leeyna xeerka marka la ansixiyo wax la yiraahdo decree presidential ba ku dabaxiga oo ajburaya inuu xeerkaasi hirgalo marka waxa weeyaan waqti qaadanaya maaha wax muddo dheer qaadanaya maaha waa dhawaan weeyaan insha Allah markana waxaan leeyahay hanbaliyo waana ku farxi doonaan sida ugu farxeenba horana way ugu farxeen waa tahay su'aal labaad ayaa uu soo gudbiyay Axmed oo waxa uu yiri dib ma kaga iman kartaa dhinaca shaqaalaynta waxaan maleynayaa ha su'aashi walaashay inantii kartoon faaduma ay ka soo hadashay kartoon iyo su'aashani way isku dhow yihiin waana ka jawaabay waana ugu celinayaa walaalkay Axmed waxa leeyahay Axmed oo walaal xeer waad garanaysaa xeer haduu soo baxo ummaddu idil bay qabanaysaa inuu ma qabato dowladana way qabataa kuwa private kana way qabanaysaa marka xeerkaasi waxa weyn marka sida loo ansixiyo meel walow joogo iyo nin walow shirkad haystiba uu ku ajburan yahay inuu xeerkaasi fuliyo hadii uu fulin waayo siyaabo badan oo looga degayaa jirta anaga xeer ilaaliyaala ayaa ilaalin doona in xeerkaasi uu sideedii loo hirgelinayo in kale hanbaase waxa jirta haday dhibaato timaado waxaynu leenahay inay meelo waxaynu leenahay inspection general inspection la yiraahdo travail iyo meelo kale oo lagu soo ashkatoodo oo wixii dhibaato aad kala kulantaan haddaad gar u leedihiin gartiina la idin qaadi haddaad gar darantiina gar daradiina la idin sheegi marka waxa weeyaan walaalo wax laga warwar maaha wadan waxaynu joognaa madax banaan waxaynu joognaa wadan xeerar leh marka nin waliba uu ku ajburan yahay inuu xeerkaasi fuliyo waatay axmed waxaan filaa in su'aashaasi jawaabteeda uu hagaag uga bogtay khadka telefoonka ayaa lagu jiraa alo asalaamu calaykum alo waatay waxa aan filaa in daawadayaashu calaykum asalaam anigoo ka soo hadlayo waatay alo asalaamu calaykum waan ku maqallaahuna alo asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة ألو وانكم أقلنا ستوصة دقو جرتا خطك التليفون كي برنامج كان قادسك
waa tahay waxaan filaa in daawadayaal fara badan ay kusoo qulqulayaan khadka telefoonka si ay uga xog waramaan amba wixii talo tusaale iyo su-aalba ay ugu soo gudbiyaan martir sharafka koowaad ee barnaamijka marwo safiya cilmi iyada oo run ahaan ay tahay arrin si weyn dadweynaha reer jabuuti iyo haweenkuba guud ahaan ay usoo dhaweeyeen muddadaasi lixda bilood ee fasaxa ama conge de maternitega oo umusha shaqaalaha fadhiga golaha wasiirada ee sanadkan fadhigii toddobaad ee golaha wasiirada lagu ansixiyey maalintii salaasadii marwo safiya cilmihi haddii aan usoo gudno dhacdo su-aalaha kale halkan aan kuga hayno waqti xaadirkan waxaa xubnaha baarlamaanka haweenku ay yihiin 520 oo ah run ahaan tiro madaxweynaha jamhuuriyaddu u qoondeeyay haweenku inay noqdaan maxaa haddaba ay yihiin arrimaha ugu waaweyn ama duur intee leeg baad ka qaadan kartiin sidii aad xuquuqda haweenka halkaasi aad ugu doodi lahaydeen oo ay ka mid tahay sidii aad u dhowri lahaydeen ama difaaca ee xuquuqda ay haweenka guud ahaan ay leeyihiin? waxaan ku odhan lahaa Mustafa, sida run ahaanta 520 marka laleeyahay waxa weeyaan ugu yaraan 520 cidina naga micilinaysa inaan 520 gaadhno. marka waxa weeyaan ugu yaraan inaan yaro saxaan dooniyey dadku ma fahmaan, badiyaa way fahmaan laakiin uma haysaan inaa 520 ay haween noqon karaan. way noqon karaan baan leeyahay oo xeerkaas siiyey. haddii aan usoo noqdo waxay qabanayaan haweenkuna, anoo dib u yaro jaleecaya haweenku waxay soo qabanayeen xagga baarlamanka. afartan sannadood weeyaan waxaan maanta baarlamankeennu uu jiro. tusaale yar baan kuu sheegayaa. tusaalahaasi waxa weeyaan haweenku 2002 baan u malaynayaa 2002 inay soo galeen baarlamanka, daana khaldameyn 2003 ahayn. 7 ahaayeen, 2008 annagaa soo galay, 9 baan ahayn. 4 sannadood waxay ku tusaysaa markay maalintay haweentu ku soo galeen ayay bilaabmeen inay dumarku haweenku xeerar soo dhigaan iyagu baarlamanka. baarlamanka markaan ku jirno waxaanu xeer u leenahay inaan annaguba xeerar soo dhigno. xeerarkay dawladdu soo dhigayso wasaaradaha ka imanaya maahine, annaga xildhibaan ahaan waxaanu xeer u leenahay inaan annaguna dhegley iyo xeerar soo dhigno shicibka wax u taraya. marka haweenkan wax-qabashadoodan ku yara tusayaa, tusaale kaa siinayaa, 5 xeer ayay haweenku soo dhigeen oo haween ka yimiday baarlamanka ku jira. hayga raali noqdaan raggu iyo melihi raggu waxba miya qabanini, laakiin waxay ku tusaysaa 5 xeer ee soo baxayba haween baa soo dhigay. markaa faa'iidaday u leeyihiin xeerarkaasina waxay ku saabsanaayeen hooyooyinka, awlaadda, iyo dee haddaan kuusoo yartaa taabto ubadka matalan la doonayo daryeel yaalla ee la doonayo in la korsado, inaad ilmahaasi magacaaga siin kartid ood korsan kartid markii hore may dhici jirin. way dhacday oo xeerarkaasaa ka mida. xeerar waxaa jira aada iyo aada shicibka reer Jabuuti ugu farxeen oo ah la dagaalanka gudniinta, furcuniga iyo ta kalaba oy haweeni soo dhigeen horuu u jiray, laakiin haweenku way bedeleen si uu u hirgeli karo xeerkaas. 3 xeer oo kale oo ku saabsan marka howlgabeen la noqdo, haddii ninku dhinto, odaygu dhinto, islaantu retreatkiisi way helaysay, laakiin gabadhii oo sidiisoo kale lacagta u kootiisayso u bixisay haddii ay maanta wax ku yimaado walaa odaygu ma helaynin lacagteeda, iyadoo hadda lacag ka badanba kootiisaysay may jirin, way qarsoonayd. si maanta xeerkii haweenku soo dhigeen wuxuu yidhi sideen u qarsoonaan karnaa, waa inu ubadka iyaga iyo abaanwaraha iyaguba ay arintaasi ay lacagtaasi helaan. taasna si fiican buu shicibku soo dhaweeyo, haween bay ka timiday. marka waan kuu soo yaro taabtay faa'iidada haweenku u leeyihiin baarlamanka. waxaa kaloo jira xeer waloo lasoo dhiga u yimaada baarlamankaba, markaan lasoo dhigo waanu akhrisanaa, waanu eegnaa haweenka iyo awlaada iyo caruurta xeerkaasi ma ku jiraan, wax ma ku leeyihiin, iyaguna ma ku najaxayaan yaan horta nidhaa. markaan eegno aragno haddana horta haweenka ugu jirta haa dantoodii inay ku jirto iyagana aan la ilaawin
dhexeerkaasi waanu ansixinaay uu maraa haddii kalena dood ayadaan ka dhiibanaa. Waka faa'iidada ay dumarku leeyihiin baarlamaanka. Run ahaan waxa aan filaa in dadweynaha intana daawanaysa ay si hagaaga ay uga boganayaan barnaamijka oo aan ku lafagurayno dhinaca horumarka haweenka, gaar ahaan qaybtaasi madaxweynaha jamhuuriyadda uu meel mariyey fadhigii golaha wasiirada. Khadka telefoonka lagu jira. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. xaafada kartakeed baan ka soo hadlayaa, xaafada afraad. Anigu iyo xaafada afraada waxaan leeyahay saadicada dhammaan muuqaal iyo warba wixii halkaan uga baahanahay naagu muujiso ayaan aada u salaamaya. Marka xigta waxaan salaamayaa dibikeeyadda halkaas kaga sarteeya cilmi ee goor walba oo iyadana iyadana aan garab joogto ayaan aada u salaamayaa iyadana way mahadsantahay baan leeyahay. Marka xigto aasha aan weydiinayo waxay tahay sartee cilmi hooyadu kaalinta ay joogto waan way muuqataa aad bay u muuqataa, horeyna inuu madaxweynaheenu dalka horu mariyeyna aad bay u muuqataa. Waxaan leeyahay hooyada aqalka imideeda ay dhex fadhido sartee cilmina waxaan leeyahay goor walba aad bay mudnaanta nooga qaadataa. halka dan ayaan ku alaacalna in ku weyno hablaha aan u tagno xaafada liidarada ku dhex jiraanahay hooyada halkaa ku weyda halka aan ku dejino ee lagu qaboojiyo waa halka. Waxaan leenahay hooyada maanta sare u kacday ee sare loo qaaday madaxweynuhu sare u qaaday hablaha xildhibaanada waxaan leenahay aada iyaguna inay u garab joogsadaan ay u garab joogsadaan yiir iyo hooba sare ugu qaadaan baan jecelnahay. Hooyada weynaatay hooyada yar intaba inay garab joogsadaan baan jecelnahay. goor walba anagu istareexda ku jirnaa sababtoo ah hooyadii kaartiyaga ku jirtaanahay ee dhin walba ogeyd ee goor walba garab joog safya iyo waxaan la xaafmaalo ee halkaa inasiyada joogo waxaan leenahay way mahadsan yihiin aad bay umahadsan yihiin raalligelinta aan ku qabno aad bay umahadsan yihiin. caawo halkaa hoy ka soo baxday waxay ii tahay aniga hanqalyo weyn oo aada u qurux badan aad baan unu salaamayaa goor walbana hooyada maanta inaan la garab joogsado xilka ay qaaday ee hawl walba teeraan walba ugu jirto inaad safiya ayna garab joogsatiin baan jecel lahay. kulley waxba nagama maqane haddana inaad sii xoojisiin ayaan waana ku siinaa safiya cilmi adigoo iga raaliya waanan aad iyo aad baad umaadsan tahay. hooyadaasi oo kasoo hadlaysay xaafada afraad waxa ay run ahaan ka waramtay dardargelinta horumarka haweenka. hooyada xaafada kartikaad ka soo hadashay waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan ugu diirsannay hadallada aad tidhi, waanada aad tidhina waan kaa qaadannay, horena waanugu jirnay hawshaa, waanan ku jiri doonaa insha allah haddii ilaahay yidhaahdo. waxaanan u malaynayaa sidaa aad tidhi waanu faraxsannahay iyo si ka fiican inaad idinka farxino ilaahayna nala qabto. laynu waxa weeyaan waxaanu nahay gabdho xildhibaana aanu nahay, habase ahaatee xildhibaanka waxaana keenay ee halkaana soo joojiyey waa adigoo miidhan baan ku leeyahay walaal. gabadha kartikaad igala soo hadlaysa adigoo miidhan weeyaan waxa dhexda noo xidhay ee na soo doortay ee halkan aan fadhino maanta na fadhiisiiyey. marka inaan idiin jawaabno oon idiin joogsano oon idin dhegaysano oon dee ilaah baa wax qaban karay wixii aan idinla qaban karaynana idinla qabano waa waajib bay nagu tahay. barya male waa waajib weeyaan, ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan waajibkayga gudano. waa tahay. khadka telefoonka ayaa lagu jiraa iyada oo inta ugu badan ay haweenku khadka telefoonka barnaamijkan ay soo adeegsanayaan. alo, asalaamu calaykum. alo, si toosaad ugu jirtaa khadka telefoonka. waa tahay. run ahaan waxaan filaa in haweenka iyaku inta ugu badan ee khadka telefoonka barnaamijka soo adeegsaday ay tahay mid ay hambalyoodaasi iyo dhiirigelintaasi ay soo gudbinayaan kuna faraxsan yihiin duurkaasi haweenka ee loo qoondeeyey. khadka telefoonka lagu jira. alo, asalaamu calaykum. waalaykum assalaam waraxma. magacaagi halkaad ka soo hadlaysid uuna axmed baa la yidhahdaa, bilbilaan kasoo hadlayaa. waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal safiya cilmi xildhibaanada. way tahay shukri. waxaan rabay inaan weydiiyo lixda bilood maxaa la yidhahdaa ee aan fadhinayno ee layiri waa fadhinaysiin, maxay annaga faa'iido noo leedahay, maxayse maxaa la yidhahdaa ay u keeni karaysaa dhibaato
dadkeenu shaqeynaynay waata koobaad talabaad waxaan rabay inaan weydiiyo mushaarada maynoo soconaysaa mise waa la naga goyn doonaa waa tahay shukri aduma waxaad ka hawl gashaa waaxda dhinaca gaarka loo leeyahay amba dhinaca dowladda amba secteur publiga ya su-aashaas qaybta aad ka hadlaysid ma waaxda dhinaca bibliga mise qaybta sida gaarka loo leeyahay secteur privega maya waxaan ka hawlgalaa qaybta dowladda waa tahay aad baad umadsan tahay shukri oo degmada balbale ka hadlaysay su-aashaasi aynu soo gudbisay horta marka horeysa shukri aad iyo aad bay umahadsan tahay su-aalaha layna weydiinay waxay ku tusaysaa inay arrintani aad iyo aad haweenka ay u soo dhaweeyeen ay u saamayso ay doonayaan inay ay helaan jawaabahooga marka shukriyey waxa weeye sida aad sheegtay xeerkani waa xeer ummaddoo idil ina ku ajburaya inay horta qaataan oy hirgeliyaan lacagi kaama go-ayso layno waa xeerkaa ku siiyey inaad 6 bilood fadhidid inna intaad uurka leedahay aad ka fadhido inna markaad dhashid dabadeed aad fadhidid waa sidii fasixii hore ee 3 bilood iyo 15 cisho aynu ku fadhiyeynay oo kala weeyaan marka lacag lagaa goynayaa ma jirto waxaa kuu fasaxay xeerkaasi madaxweynaha inoo soo dejiyey ayaa kuu fasaxay ilaahay ka jizaay siiyey marka wax lagaa goynayaa ma jiro hadday private tahay iyo hadday dowlad tahayba waad helaysaa mushaharadaadii sidii hore ee marka horeba 3 bilood markaynu fadhino laynoogu qaybin jiray ee laynoogu xeer baa idan waxaan xeer baa yaalla xeerkaasaa kala dhigdhigaya sidii unba u soconaysaa 6 biloodna mushaharada sidii 3 bilood markaad fadhida aad u qaadan jirtay unbaad u qaadanaysaa waa tahay shukri oo degmada balbale ka soo hadlaysay inay ka bogatay su-aashaasi jawaabteeda ayaan filaa telefoonka ayaa lagu jiraa alo asalaamu calaykum asalaamu calaykum uno aniga waa fahima waa tahay fahima asalaamu calaykum walaalkay aniga waa fahima uno waxaan kasoo hadlayaa hodan siijo hodan baan kasoo hadlayaa horta marka ugu horeeya waxaan rabay inaan salaamo safiya oo anaga noo ah maad aragtay gabdhaha da-da yarla noo ah maad aragtay idool oo kale anigu khaasatan oon isleenay insha allah safiya iyo dumar sideedaayoo kale inay mar ay madaxda madaxda ay noo fadhiistaan baarlamaankeena jibuuti adulay nafta loo daayo anigu waa fiyimo marka waxaan safiya rabi inaan kala hadlo gabdho ayaan isuruursanay ugu yaray tahay 20 ilaa 40 waxaanu safiyay furnay meel aanu bixinay women initiative di jibuuti gabdhaha is-urursay waa gabdho dhaktara waa gabdho haldoorkeen jibuuti marka waxaan xaggan usoo hadlay siyoon aqoon u lahayn laakiin aan khaasatan ulahayn laakiin aan si fiican aan maad aragtay u garanayo baqkuugkeega ay soo martay inay maad aragtay aanu maxaa la dhahay aan gacanta u fidino oo inala aragto waxaa dumarka aan wadno hindisahan maad aragtay markastana marka baarlamaan laga hadlayo afrikaan baka jibuutina xoog baan maad aragtay safiyay kuu siibeynaa waanuna sugeynaa insha allah dumarkiina 7-10 inay diri dhow midan noo noqoto fukapa subxay noqoto president assembly president ayna helo wakaanu waa hambal yuma soo dirayaa wakaas intaa baan usheegay safiya aad baad mahadsan tahay fahima fahima oo xaafada hodan ka soo hadlaysay arrintaas ay soo gudbisay safiya fahima waxaan u malaynayaa inaan ka daawaday emission ay kaga hadlaysay women initiative oo waxaan gabadh baa wareysanaysay marka waan maqlay waanan garanayaa programkan women initiative ee samayseen fahimay aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay hablaha iyaga waxaa tihiin dee annaguna isleenahay waa hablaha naga dambeeya jilka naga dambeeya annagana bedeli doona marka waxaan jeclaan lahaa oon ku leeyahay fahimay inaad noo timaadid oo inu sheekaysano oo wixii aan idinla qaban karayno aan idinla qabanno guriga hooyooyinkaan joognaa maalin walba gabdho xildhibaanaa jooga 2 ama 3 baan ku joognaa hablaha walaalaha ayaan waraysanaa dhallinyartan waraysanaa wixii jira yade wixii lala qaban karayo ayaa la isku dayaa marka fahimay waxaan jeclaysan lahaa inaan isbaranno inaad noo timaadid inaynu wixii aan idinla qaban karayno idin haween baan anaguna ka shaqaynaaye inaan idinla qabanno idinkuna wixii aad nagu soo biirin karaysiin firfircoonidiina waan la soconaa inaad nagu soo biirisaan baan jeclaystay waanaad mahadsan tahay waa tahay fahima oo xaafada hodan ka soo hadlaysay in su-aashaasi amba taladaasi jawaabteeda ay ka bogatay ayaan filaa weli waxaan bartamaha ugu jirnaa
barnaamijka anqaadka oo aan ku lafa gurayno heerka haweenka dalku ay marayaan iyo sidoo kale ansixinta mashruucaasi heer ee kor u qaaday muddada fasaxa umusha shaqaalaha ama congedi maternitiga kaas oo lix bilood lagu ansixiyey fadhigii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ee sanadkani malays oran karaa murwo safiye cilmi ansixinta mashruucaasi intaan su-aashaasi u gudbin khadka telefoonka lagu jiraa alo asalaamu calaykum hay asalaamu calaykum waalaykum asalaam magacaygu waxa weeye siciid cabdillaahi waxaan salaamayaa madaxweynahayga dalka ee qaali baaqan maanta maaragta brogaraamka laga hadlayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay layidhi dumarka hala siiyo lix bilood markay dhalaan madaxweynahayga noogu deeqay laakiin waxaan su-aasha maanta anigu weydiinaya waxay tahay waxaa jira ubad markay ubadku iska markuu geedka la beerayo biyaa lagu shubaa ubadka yaryar ee brimeerka oo kale matalan dhiganaya haddii iskool qura toddoba dumara ama shan dumari ka dhalaan ubadkaasi iskoolkana sideed bilood baa la dhigtaa markaa lix bilood markay fasax helaan ubadkaasi sidee iskoolkii u dhigan karay waxbarashadooda usii soconaysaa waan weydiinayaa arrinkaa meel la baldasin oo sayagaygtaabaa anagu weydiinayaa jawaabtaabaan xiyaa waa tahay xildhibaanadaan weydiinayaa waa ku maqlaysaa xildhibaan safiya iyada ayaana arrintaasi kaga joobihay walaalo waad mahadsan tahay siciida aad iyo aad baad mahadsan tahay jawaabtaad noo soo sheegna weydiisayna waa jawaab aad iyo aad qiimo u leh waana jawaab doonaysa fikrad u baahan weeyaan se waxaan ku odhanayaa waxa weeye sidaad aragtayba macalimiinta jabuuti inta dhigta maahine waxaa jira macalimiin kale oo sii joogta oo marka macalin xanuusto ama macalin maqan yahay lagu bedelo programmation bay ku socotaa marka waxaan ku leeyahay walaashay ka warwar la-aw intaa aad fadhidid ilmaha qofkii u dhigayay wuu joogaa waana loo hayaa waxa weyaan qofku markuu uur kale uur sidaa kuma yimaado waa dhowr bilood weeyaan dhowrkaa bilood gabadhu markay uur yeelato waa la ogaanayaa dabadeed programka la samaynayaa ciddii bedelaysa la diyaarinayaa marka macalimiintuna ma wada dhalayaan marqura waxa weeyaan iyaguba kala korinta ubadka way la socdaanoo way og yihiin marka waxay ila tahay warwar la-aan inaad taasi ka warwar beeshaan jecelahay layno waxaad joogtaa wadan wasaarad leh wasaaraddii tacliinta leh maxay haydeen programayay leeyihiin marka hawshan waa haw laga fikiray oo loo fikiray oo laga baaraandegay inta aana qaraarkan la qaadan waa laga fikiray oo dhinac walba waa looga rogay oo wax walba waa loo diyaariyey marka waad ka warwar la-aanaysaa walaashay macaane aad waxaan filaa in siciid ah ay run ahaan ka bogatay su-aashaasi jawaabteeda waxa ay haween fara badan oo arrintani run ahaan ay maskaxdooda si wanaagsan usoo dhaweeyey ay doonayaan inay si wanaagsanna uga bogtaan kuwaasi oo aan ugu tala galnay barnaamijka hanaqaadka cadadkiisan maanta inaan si ballaadhan arrintaasi ugu lafagurno sidaasi daraaddeedna aan ku soo marti qaadnay marwo safiya cilmi oo ah rugcadaa siyaasadeed oo dhinaca haweenka reer jabuuti ah kana tirsan waqti xaadirkan mudanayaasha baarlamaanka dalka xildhibaan safiya ma lays oran karaa hawsha culus iyo dadaalka aad ka dhex wadaan baarlamaanka haweenka reer jabuuti waataa ku dhiirigelisay madaxweynaha jamhuuriyadda in lix bilood oo fasaxa umusha shaqaalaha lagu ansixiyo fadhiga ugu dambeeya golaha wasiirada waxa weeyaan sidaad arkaysid ba walaalkay mustafa arrimo horta waa arrimo isdaba socod bay ku imanayaan waxa weeyaan hadiyo mar walba goor walba markuu madaxweynuhu qaraar qaadanayo haweenka il gaaru ku eega waxa weeyaan wasiirada wuu biiriyey maanta haddaad eegtid administrationgeenna haween baa u badan ha badnaadaana inta mas-uuliyiintuna cishaba cishada ka dambaysa yay sii biiraysa oo inta agaasima maanta joogta iyo inta aad bay u fara badan yihin maasha allah waxa weeyaan tani xildhibaanaduna taasun bay la socotaa waxaan u malaynayaa dee sidaan anigu arkaayo waa arrimo sidaa isdaba joog isku daba socda oo meel walay haweeni joogaanba ayay sidaa u biiri doonaan waxay helayaan waajibkoogi unbay heleen waxay xeer u leeyihiin unbay heleen madaxweynaheennuna u gartay inay dadaalkeediina loogu jiro adduunka iminka waxaa la yidhahdaa afrikada waxaa la yidhaahdaa avenirka afrikadu waa haween anigoon ragga yaraysanaynin haweenkii waxa loo leeyahay waxa weeyaan iminka tacliintiibay si fiican u dhigtaan universitega iminka haddaad tegtid haween baa u badan
waxay ku tusaysaa markaa inay waqtigoogii yimid iyagiina ay fursadan iyaguna ay fursadani ay aad iyo aad uga faa'iidaysanayaan. Waa tahay khadka telefoonka lagu jira. Alo, asalaamu calaykum. Alo, si toosaad ugu jirtaa khadka telefoonka ee barnaamijka Anaqaadka. Waa tahay waxa aan weli aan ku sii soconnaa qaybtaasi iyada oo run ahaan haween fara badan ay khadka telefoonka soo galayaan si ay ugu soo gudbiyaan talo iyo tusaale iyo su-aal wixii ay hayaanba. Alo, asalaamu calaykum. Alo, waan ku maqalnaa magacaagaaad ka si toosa aad ugu jirtaa khadka telefoonka. Magacaagii halkaad ka soo hadlay siduuna. Alo, alo, waan ku maqalnaa. Telefoonkaasi waan usoo noqon doonaa. Haddii haddaba aan ku sii soconno barnaamijka iyadoo run ahaan aan filo in ay gabdhuhu amba bulshadu ay si aadaa isku weydiinayeen muddada lixdaasi bilood ee fasaxa waxa ay soo kordhin karto waxa aan fahamnay iyada oo aan su-aalaha halkan aan ugu soo diyaarnay xildhibaan Safiya iyo sidoo kale su-aalaha bulshadu ay soo gudbiyeen baa ay ka alo. Alo, khadka telefoonka aad ku jirtaa. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxma. Una waxaa halkan ka salaamayaa xildhibaan Safiya cilmi Jibriil. Way tahay, waxaan leeyahay hambal iyo waxaa ka mid tahay hooyooyinka aad iyo aad aan u qadarino inageeda hooyooyinka loo tirsan weeye. Way tahay, marka waxa weeye shaqo culus baa haysaa. Way tahay, waa mirihii xukuumadda ma garatay. Way tahay, waxaan leeyahay hooyo halkaa ka wad shaqo wanaagsan baad haysaa, waxaa tahay tusaalo aad dumarka u tiid. Way tahay, marka waxaan weeye hambalyo unbaan soo jeedinayay xildhibaan Safiya cilmi Jibriil ha noolaado. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa gabadhaasi ay ka mid ahayd gabdhaha tirada badan ee dhiirigelinta iyo hambalyada sagaarka kugu soo jeedinaya. Wallaahi aad bay ii taabanayaan ereyadaasi, eeblaha walaalahay iigu dhiirigelinayaan halka ay gala soo hadlayaan. Aniguna waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan dee sidaa iyo si kasii fiican aan dadaalka u sii wadno oo wax idinla qabanno. Waad mahadsan tahay walaal. Waa tahay. Waxa ay ka turjumaysaa run ahaan su-aalahaasi ay soo gudbinayaan bulshada reer Jabuuti iyo su-aalaha aan halkan ugu diyaarnay Marwo Safiya si ay dadku ay aan u lafagurno muddadaasi lixda bilood, taasna waxaa maragmadoon u ah barnaamijkan oo aan wax badan kaga fahamnay sida ay muhiim u tahay muddadaasi lixda bilood ee fasaxa ama konshada maternitiga oo haweenka la siiyey. Alo, asalaamu calaykum. Alo, waan ku maqalnaa. Alo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxma. Raxmatullahi. Magacaagii halkaad ka soo. Alo, si toosaad ugu jirtaa khadka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan hambalyeynayaa horta ciidan wanaagsan ee dumarka. Waa tahay, xoog baan ugu faraxsannaa horta haddaan raggii magaalada joogtaan. Hambalyo guddoo soo jirin madaxweyne Saacin Cumar Geele qaaliga iyo barwadiisa. Horta sayr hadday laga farxiyo anna farxad ma ku jiraa kowre. Way tahay, oo ay raalli geliyey madaxweynuhu, xoog baa u hambalyeynanaa dumarkeennoo la jecel nahay, wax loo soo biro wanaagsan inanala jooga horta xoog baa u jecel nahay. Marka waxaan ka soo hadlayaa degmada Dodola, hambalyo aan soo dirayana xildhibaan daas korfadaa. Xoog baan isalaamayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa mid ka mid ah wiilasha reer Jabuuti oo isagu arrintaasi si weyn usoo dhaweynay. Waan ugu faraxsanahay inay wiilasha walaalaha iyana soo dhaweeyaan arrintaasi, barska iyagana waxay u leedahay faa'iido weyn bay u leedahay. Isagu uu fahmay inankaa walaalkaya soo hadlay aad iyo aad buu u fahmay. Waxa weeyaan ilmaha yar haddii si fiican hooyadu u koriso oy waqti u hesho oy warwar la-aan ku koriso, aabbahana faa'iido gaar u leeyahay, reerkana qoyskana faa'iido gaaray u leedahay.
marka arintani arin hooyada uu saameysan maaha, waa arin qoysku sidoo u dhanyahay saameysa, waa arin hore oo marka wadankeena saameysa, waa arin inay saameysa xitaa waxay saameynaysa inay economyga wadankeena ayay saameynaysa. Leeyno qof ilmihii haduu caafimaad fiican leeyahay una xanuunsanaynin, una qofkii dhawooyin badan iyo mushkilado badan aanay kaga baxaynin, horumar buu gaarayaa moogtay, economy buu yeelanayaa, wax buu iibsan karayaa. Laakiin markuu ilmihii waqti walba ka xanuunsanay ee dhakhtar geynayso ee dawo iibinayso, dhibaatadu way iska badan tahay. Marka anigu arintaasi haddii aad loogu fiirsado, waa arrin waxa weeyaan aad iyo aad in loo soo dhaweeyo ay tahay, waana arrin waxa weeyaan aad iyo aad aabo, hooyo iyo ilmaba ula faa'iido. Waa tahay Marwo Safiya, saad soo sheegtay bilowgii barnaamijka, waxa aad si qadaba alo, asalaamu calaykum. Alo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysid? Alo. Waan ku maqalnaa. Magacaaga halka si toosan ku maqalnaa. Alo. Alo. Si toosaad ugu dirtaa khadka telefoonka ee barnaamijkaana qaadka. Waxaan agan ka salaamayaa Safiye Cilmi. Waxaan maaragtay iyadoo marwada koowaad ee dalka ay heegan u tahay la yidhaahdo. Alo. Waan ku maqalnaa si fiican. Alo. Si fiican baa ku maqalnaa. Marwada koowaad ee la yidhaahdo Maxamed Xuseen Mansuur. Waxaan xaqan ka salaamayaa marwada koowaad ee dalka, hooyada hooyooyinka, anoo ka soo hadlay xaafadda Xumbuli. Waxaan aad u hambalyeynayaa Safiice Cilmi dadaalka xoogan ay rubcadaa u tahay wadanka horumarka haweenka. Waxaan hanaqadan maarteen aan aad u hambalyeynayaa wariyaha iyo adeecadda iyo su-aad directorada adeecadda. Waxaan maarteen aan aad anoo aad ula shaqeeya Safiice Cilmi oo in kolka ay koobaaniyada tahay ambalka rubcadaa siyaasadeed iyada iyo Nimcad Bulxaan ay aad nuu soo dhaweeyaan. Waxaan su-aasha aan weydiinayaa ay tahay madam LGBT excellence, waxa weeyaan haweenka ayagu maaragtay shaqaynayaa iyo haweenka kale ay maxay ku kala duwan yihiin iyagu aanan shaqaynayn, kolka ay shirkaduhu ay eryaan haweenka kolka leadership role la siiyo, haween kale kolka ay shaqada ay soo geliyaan iyadu silbaateer ay tahay, kolka qaanuunkii adag oo laga mari lahaa madam LGBT excellence. Waxaan aad ku salaamayaa adeecadda. Waxaan leeyahay Safiye Cilmi cimrigeed ha raago, waa naag kartile, naag siyaasadda ku raagta weeyaan, waa hooyo karaamad iyo sharaf leh, miyuplasi asa baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan anu aad ula shaqeeyay si fiican bay garanaysaa xaafadda Xumbuli, baan galaa oo ku hadlayaa magacee xaafadda Xumbuli. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waa tahay waa ay si wanaagsan ayaay uga bogtay su-aashaasi xildhibaan Safiya. Hay xildhibaan horta Naasir buu habaan u malaynayaa magacu, iga raali noqo haddii aan khaldamay. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, shucuurteedna aad bay u weyn tahay, sida quruxda badan leed wax wanaagsan nooga sheegtay, Ilaahay baa kaa jizaaysiin, waanad mahadsan tahay. Su-aashan aad soo jeedisiina waa su-aal halkeedii taalla. waxa weeyaan lama eryi karo hooyo, laguma eryi karo shaqadeeda, lagama eryi karo. Lix bilood oo fasaxa way dhashay, lix bilood oo fasaxa yeelatay, xeer baa siiyey, waa waxay xaq u leedahay. Waxay xaq u leedahayna nin ka hor joogsan karayaay ma jirto, cidib doontaba ha ahaato. Waxa weeyaan gabar salibaateerana lee haddii Ilaahay nasiib u siiyo waa la qori shaqoode, yadna waxay u leedahay nasiibkeeda siiyo, waa xeer bay u leedahay inay shaqo hesho. Laakiin in gabadh lagu eryo ma dhici karto. Hadday dhacdana xeer ilaaliyaanu nahay, waanu joognaa biroyaa u furan, sidii markii dhaweydaan kuu sheegay, inspection de travailgeena u furan. Wax la eryi karaa iyo wax laga baqi karaay ma jirto. Waxa weeyaan dadka ka shaqeeya wadankan ee ka shaqeysta, hadday tahay maxay ahaydeen private iyo hadday tahay dowladba, xeerarka inay fuliyaan oo si buuxda u fuliyaan weeyaan. Kii aan fulinaynina dee wuxuu kala kulmi doonaa jawaabteeda. Marka walaal warwar la-aan, dumarka hadday dhibaato ku timaadana, anu maanta halkan plateaugan sidaa kale ahay, laakiin meel waxaa jirta idiin furan ood nagula kulmi kartaan, ood arrimahaasi nagala falqayn kartaan. Diyaar baan idiin nahay inaan idin dhageysano, hadday dhibaato jirtana inaan idin berber joogsano. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waa tahay, waxaan filaa in uu Naasir ka bogtay su-aashaasi jawaabteeda. Sida haddii aan usoo gunda dhacno, iyadoo qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka aan kusii shaqeyno, Marwo Safiya,
بلوغي برامج كسات كشكتة وحد شغلة دقوري سي أتكو قبطي ساش فام مدو اللي حدا سي بلوغ كوشيغا سي ما ترميتيغ أي أمشا شغالها أي هلسو محا أي فا أي أسو كردين يسي هدا ديكتيد دينا عطرانكا يو دلانكا يو قدهانبا كبعينتا هو يدا يو دلانكا أني مصطفى وسيده عاد شيكتي مركي هره عرب بان كسويره دفتان ملاينيا جوابته لكن ارينتن لخده بلود صدح سيابه بينانو ايقنا قرح بدن مركه رس حق عافيماد انا كايقنا مركه لباد حق دقاله انا كايقنا مركه لبادنا حق ان حقوق الانسان انا ايقنا صدح ذا ميلود هدينو ايقنا حق عافيمادك وحي اوغو فيعان تهي ilmaha yari naaska hooyadu qaata waxaynu nidi naaska hooyadu oo qora inuu ilmuhu qaato weeyaan oo laga ilaaliyo aanahi badalkii iyo wixii kale la siinayo shubanka uu keenay wax weyn hooyadu inta ay ilmaha la joogto waa intii uu hooyadii u baahnaa oo talaal u baahnaa oo u baahnaa inaa cuntada la soo galiyo markuu naaska isagoo qaadanayo si yaro fudud cuntadiina ilmihi lix bilood fadhigii buu baranaya waana waqtiyada ay arurtu ugu jilicsan yihiin ee shubanu ku dhici karayo ee ilkihi soo baxayo oo ilmuhu dhibaato leeyahay run ahaan wax isbedelay ma arkayo oona ahayn wax faa'iido ah isbedelkan imanayay waxa weeyaan hooyadu kulliyo kulliiba congé bay galaysay repos de maladie bay galaysay leena ilmihi raba xanuunsanaya ilmihi raba ka shubmaya ilmihi raba inaas ka siin kari laadahay si ay u fadhidaba hooyadu badiya وانت بديا ويفدي جرتي مركا المهي باهدي تمادو ويفدي اسي مركا شاقادي وحبلو من نقونين ولا شاقيني ونو ويسعوتي طلبات وحويان هو يدي والول حدي اي لاضحي او المهي كول وليسو ودوكت هينو يعني قبلها شاقين اياي دي يعني سيد لباتا ايا اوبادكي انو اراغنا هو يدي ايا قبر شاقين ايسا ميل مودي ديجيسي هو يو naxariistii hooyada weeyaan gabadhii shaqaynaysay waxa dhacday in naxariistii hooyadii lahayn oo kale dadku isku wada mid ma aha ma wada cambaareynaya dadka ay raali noqdaan laakiin hooyada wax loogu bedeli karaa ilmaheega ma jirto waxa weeyaan hooyadii haday inta u fadhido faa'iido weyn bay shaqadiina leedahay helaysa hooyadii helaysa reerkii helaya waxa weeyaan hooyada shaqaynaysay warwareysay waxba kuma qabanayso لكن هو يدي هذا إلمه يجي لفردين يدي دي سنتاي حصلوني إلمه نفسه في عم بوكوريا يدينا مسكح دي دي وناك سناني سات تسوى حاجة عافية ماتك حاجة دقالها عن كهذا ليا حاجة دقالها ما نجي صوت عبت عربك وصور دفتي وحويا هو يدو هذا يقول جتشوك تو إلمه حنوك كبير اللي نيس لكن دراني دي بكرة بايسا كل هذا دراني دي كرة بتنا وحي كرة ينتهي وحيا دقال بضم بأو هرايا دووني كي وانجي كسو هذا ليا dhaqtar radi baan ka soo hadlay waxaan ka soo hadlay inay nimbu ka boqol u talibayno nidaaya kan si kan kala si ilmihi mushubmaya waxaan kala ku eeg lacag badan baa ka baxays laakiin imi ka markay ilmihiigii la joogtay naaskeedii siisatay cunto nadiifa siisatay dhaqa kursintiisi iyo nadaafadiisi ka shaqeyso dhaqaale fiican baa soo haraaya xagga xuquuqal insaanka haddaad eegtana hooyad ilmuhu wuxuu u baahan yahay hooyadii inay ilaa intuu fadhiga baranayo ambase ilkuhu soo baxayaan inay hooyadu barbar joogto oo ay koolkooliso geedka si uuna u liicin waxaa lagu qabtaa qori amba waxba lagu qabtaa hooyadu waa taa weeyaan geed weeyaan ilmihi ilmihi si aanu u liicin oo kursinta ugu ximaanin waa inay hooyadii niyad sami ku haysato qalbigeegi oo fadhiya oona islahayn mushaara laga jaraya oona islahayn mushaafkiiba maanta ku eriyi waa inay ilmihi korsataa marka anu waxaan ku leeyahay faa'iido weyn bay noo leedahay madaxweynaheena in Ilaahay ka jizaa isiyo haweenkana waxaan u maleynayaa iyaguna inay iyagu caruurtoodii si fiican u kala korinaya kala korinta ubadkana aanay iloobin leeyna iyagana dambay u tahay ubadkii dambay u tahay shaqadiina dambay u tahay waa tahay ugu dambeyn ee Marwo Safiye Cilmi ee 425 ayaa xubnaha baarlamaanka dalka ay haweenihiin maxay tahay in qorshaha amba hiigsiga aad haysataan si aad haweenka hadii aad inku een mudanayaashi matalayay een haweenka atiin ad halka amaata ay joogan meel ka sii sarreysa ud garsiin lahayd higsiga anoo waxyaabo badan baan higsaneyna waxaan doonayna haweenka naga yar yar horta inay nagu daydaan oo ay kuina bedelay weeyaan inay soo barbar joogsadaan waa inaan gacan qabanaa
وإنان هذه الشرالة يسكون دينا إنانو وهي أرجني ماذا يلا لقيب سمو هل كان كل لقيب سن كرينو إن سكو أركي كرينو يا الباب دو فرينه وجرجه هو يوينك أنا نكون سوى عسوم يا ملاي وأقل كيني سو دو هذا سيعنو جوا هذا الشيء كيسنو وليه ومر لبعض المساج عنو دريو قبل ديك سو هذا الشيء هذا women initiative وحلاه سو دو هذا نو كعليا أين هذا الشيء كيسنو قام ودي تجربة وحقو قبطان حوين كنا هذا نصفي عنو الشيء كيسنو ودن كينه هرو مركيسة أديات بنو قايد كلينا طلبات وحويان حوين كن شو جم حي هيدن برلمان كا وحيابا بدن بقبان كران شعبك أي هرتا وعيقلين وسمايان حيرك صباحي إيو حقوق دودة إنان كلا شاكيسن ويان وحاكالون كبيرين كرينا سياد أراكتين با يعني حقوق الإنسان كماركا لغا هادلو هاوينكا وحانو كلا كورنا قرقهو يوينكا وحاجرا حيرك قويسك ون آد إيا آد قول الددالنو رق إيا دمار با آن اسكود داينو سيدي آن حي وحي ay hay xeer xeerarku xeerarka jira anagu micneyno si aan isku dayno wixii inay markaad xeerka ka hadlaysid waxan obligation ga leeyda noo inaad ka hadasho qofku waa inuu garto inuu xeer leeyahay inuu waxyaabo isagana ku ajburayo inuu joogsado ay jiraan marka intaas oo idil adaanu haweenka xildhibaanada nahay inaannu shicibkayga u dhaadhacno inaannu la sheekaysano inaannu u sheegno wixii wanaagsan inaannu tashanno weeyaan kanu xalay haweenku inta ay yihiin waxyaabo badan bay qabsan karaan haday ka sii bataana waanu jeclaan lahayn aad yaad baad ma sataa mar wasafiya urnaan waxaan u mahadnaqaya in soo diyaarinta iyo soo tabinta barnaamijkani oo si weyn uga qayb qaatay saaxiibkay wariye Nasir Ibrahim Buux iyo Aadan Arita iyo farsamo yaqaaninta istidiyoga TNT oo isku keen xirayay tan iyo intii aan barnaamijka ku jirnay waxa kale oo mahadnaqaynaa cid kasto qadka telefoonka iyo ku soo adeegsaday oo ka qayb qaatay barnaamijka marti sharafka koobaad ee barnaamijka Marwo Safiya Cilmi Jibriil xilliban Safiya Cilmi baan u mahadnaqaynaa sida waqtigeega ay noo siisay barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono waxaan daawaday ka tagayna nabadgelyo iyo nolikulant.